Wasalaamu alaykum ummada Soomaaliya dhamaan meel ay joogtaba. Salaam. Saaka waxaan rabaa hadal yar oo kooban oo aan filayo in waqtigiisa ku aadan yahay in aan la wadaago ummada Soomaaliya dhamaanteed ama gaar ahaan reer Buundlaanba arintaas oo ah talagelyo sida la soconayo yaamaha kan ama muddo haddeerto sanad iyo xoogaa ahoo ay jirtay dowladda Buundlaan waxaa jiray khilaaf soo noqnoqday oo aynaan garanayn wuxuu salka ku hayo oo aad moodid in la caadaystay khilaafkaasina waxaa laga yaabaa in uu wixii la samaystay iyo maamulkii dadka ka dhexeeyey uu ama macno tiro ama uu meeshaba ka saaro. Waxaynu dareemaynaa Buundlaan in la dhisay nintaylkii dhowr 20 sano ka hor. Waxaynu dareemaynaa ama aynu ogeyn waqti waddan fara badan ay ka tarin jirtay inay ka maqan tahay. Sababta ay uga maqan tahayna ma rabo inaan faaliyo, laakiin taariikhda iyo waqtigaa sheegaya. Waana hoggaan xumo. Hoggaan xumadii waxaad moodaa maanta iyadoo waddankii qaybina maqan tahay oo dhowr 10 sano gacanteeda ay ka maqday intii faraha badnayd. Intii kaina saaka amni iyo horumar iyo siyaasad iyo nidaam ka jira midna aan la garanayn oo aynu ognahay inta ay haddeer gacanta ku sii hayso amnigeeda xilligii la doono qofka naftiisa iyo maalkiisa ama Daacish ha noqoto ama shabaab ha noqoto ama maleeshiya ha noqoto xilligii la doono in lagu dhibaateyn karo. In maanta hebel baa la bedelay iyo hebel baa la magacaabay ay misana hoos u gaadho waxaad moodaa inay tahay Buundlaan oo meesha kasii baxaysa. Sanadaha waxa uu ahaa Buundlaan. Buundlaan markii hore waxay ahayd maamul goboleed, marka waddanka Soomaaliya ilaa 3 meelood marka laga dhigo meel ka mid ah bay ahayd. Xilli Soomaaliya ayay dowladda ka jirin. Waqooyigana walada SN oo tiri waan u goosano Soomaaliya ma waa ka baxnay ay xoogaa maamul uga jiray. Baa moodaysay inay Buundlaan ahayd maamul xoog la hoojira oo macna leh oo ciidan leh oo sharci leh oo maamul Soomaaliyeeda. Maanta waxaad moodaa fanuus gaaskii ka dhamaanayo sii gamaaraya meel saaka si wanaagsan oo toosa loogu sheego. Waxaan filayaa garowga qaybo ka mid ah baa jira. Waxaa yaala halka gaarsiina waxa weeye hoggaanka iyo maamul xumada. Waxaana keenaya waxaa nasiib darraa hoggaamadii loo doortay ama raggii loo doortay inay garan waayeen macnaha Buundlaan laga lahaa ama wixii loo samaystay ama ujeedka laga rabay oo ay wixii moodeen wax qofka intii la doorto uu xoogaa cashuura iyo ama ka qaato siduu doonana ugu takrifalo. Waxaan la ognahay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii inay haystaan arrimaha isku haystaan. Waxaan rabaa inaan si sharciyan uga hadlo. Wuxuu horta haddii sharciga laga kaxeeyo oo wixii la qortay laga kaxeeyo way macno beelaan, wax bay noqdaan aan dowladna lagu sheegi karin, maamula lagu sheegi karin, si wax loo saxo iyo si wax loo nidaamiyana aan la garan karin. Haba lagu tunto sidii la doono ha laga yeelo, laakiinse waxa kani wax maamul bay ahayd, shuruuc bayna lahayd, wax baarlamaan la yiraahday lahayd, waxa qofku madaxweyne ku yahay, ka kale ku-xigeen ku yahay, wasiir ku jiraan, baarlamaan ku jiraa, ciidamo ku jiraan, waa nidaamka iyo sharciga. Nidaamka qofku hadduu ka gudbo wuxuu noqonayaa qof aan madaxweyne iyo haddii baydankeeda dowladnimo midna mateli karin, hadduu xitaa jilicsan wixii la jiray u baahanta.
madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu talaa ka dhexaysa xukuumadda qofkii la bedelayo iyo qofkii la magacaabayo iyo qofkii meesha laga saarayaba ma aha wax markaa madaxweynuhu uu intuu uu isagu rabitaankiisa qofna ku magacaawdo qofna ku eriyo oo hadduu doonana madaxweyne ku-xigeenka la tashan karo hadduusan doonina uusan la tashan karin wax saasa ma aha sharciga uu madaxweynaha ku yahay ayaa si dhaba wuxuu u farayaa cidda uu magacaabiyo cidda weriyo inuu madaxweynaha kala tashado ciduu iska keensan karo rabitaankiisa ku keensan karaa ma jiro ciduu rabitaankiisa ku eriyi karaana ma jiro waa qodob sharciya ma aha qodob u baahan adii eebeydankeeda leeyahay qiyaas iyo anigaa idhi iyo saasay iila muuqataa taa inuu dani sidaa u fahmaa wanaagsan sharciga uu madaxweynaha ku yahay wuxuu kala bedelayo wax ku magacaabiyo wax ku eriyo baa si khasaba wuxuu u farayaa inuu madaxweynaha ku-xigeenka la tashado hadduusan taa samayn waxay noqonaysaa nin liis iska sita oo jeebka ugu jiro dad xagardheer jooga ama qaxoontiya oo qofku subaxba intuu qof la soo baxuya kaale soo orod shaqan ku haya hebel baan meelkaaga eriyey taasina waxay macno tiraysaa dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii la wada lahaa waxay noqonaysaa in faraha laysku fiiqfiiqo waxay noqonaysaa siyaasadda waa laysku dilaa in laysku dili karo haddii la doonto waxay noqonaysaa wixii dadku samaystay dadkii lahaa uu daawanaya inay meesha ay ka baxaan arrinta aad iyo aad baan uga digayaa dani waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland liiska jeebka kuugu jira ee aan cidi kula maamulayn ee cidi kula garanayn ee aad xagardheer ka soo qoraysid dee inaad yarjooji baanu ku leenahay sharaftii iyo wax wada lahaanshihii iyo dowladnimadii iyo haykalkii iyo nidaamkii la ilaalinayo waa inaad ilaalisaa xilligii Cali Khaliif Khaatume madaxweynaha ka ahaa uu Hargeysa galay oo maamulkiiba Hargeysa la tago dabeedna wuxuu yidhi aynu wax isku darsanno awood qayb aynu samaysanno ha la sameeyo deedna siinaayo meesha ku joogay baa yidhi markii hore dadku ay wax isku darsadeeno aniga xukuumadda dhisay oo dadka beelaha kan iyo taad ka socotid kuraastu waa u qaybsan tahay si cadaalada baan markii ugu qabshay deedna wuxuu baliyay akhri liiskii liis dheer buu akhriyay liiskiiba wuxuu arkay inay wuxuuba jeegaanta wada yihiin Cali Khaliif dadka aad buu kala yaqiinay deedna Cali Khaliif wuxuu sheegay wuxuu yidhi waaba rag iyo dumarka isqabtay deedna dumarkii baa raggii ka cawday waxay yidhaahdeen raggii markuu doonuu iska tegayaa markuu doonuu seexanayaa markuu doono haddii beydankeeda la caroonayaa waxna waa naga dhexeeyaan marka dee alaabtii naga dhexaysay raggii noogu cadaalad samayn maayo deedna waxa la yidhi bal waxaa samaysa alaabta ragga waa laga soo gurayaae qaybsada idinku sidii baa lagu heshiiyo qof dumar oo ugu weyneyd baa intii alaabtii bac lagu soo riday baa loo dhiibaliyo dumarka adigu u qaybi islaamada carab qeybajoo muddo laba sano kasii mootanaabo ahaa wixiiba saa ogto hadba mid bay soo saartaa deedna dhabtay dhigata waxay tahay kana anigu ugu wanaagsan yahay kana anigu ugu wanaagsan yahay kana anigu ugu wanaagsan yahay siday mid baa u eegasoo lahayd kana anigu ugu wanaagsan yahay dhabtay u dhiganaysay ayaa mid yar uruwana caataa su-aalo kiiba intay dumarkii ku dhex tuurtay waxay tiri kaasaa haray qaybsada haddii aan dowladda la wada lahaan laga wada tashan la wada ilaalin oo wixii qof dhabta iskaga gurto oo liis uu jeebka iskaga sito dee waxay noqonaysaa wixii waxaan markaa nadaam iyo dowladnimo iyo haddii beydankeeda liya ka tegay wixii la wada lahaa wax kalaa soo baxaya madaxweynaha waxaan leeyahay sharciga aad madaxweynaha ku tahay ayaa wuxuu farayaa oo si dhaba oo dastuuriyana in aad ogeysiisid madaxda waddan madaxweynaha wixii aad magacaabaysid waxaad eryaysid haddii kale liisaska kan iyo dadka kan aad magacowday dadaa jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ku magacowday bay noqonaysaan kuwii hore iyo kuwan dambe iyo kuwa haddeer khilaaf ka taagan yahay intuba waxay noqonaysaa wax nidaamka iyo sunnaha dowladnimada iyo sharciga baalmarsan madaxweynaha intaasaan leh madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay waxaan jeclaa horta waxyaalo fara badan oo kore inaad isku qabataan oo aada isku qabataan xilligii maxjirka la iibinayay la wareejinayay oo xilligii eeneeye la wareejinayay aada isku qabataan oo isku khilaaftaan oo tiraadigalama tashan oo xilligii dekedda oo xilligii hore cabdiweli uu iibiyey uu markii dambe la cusboonaysiinayay aada isku qabataan
oo siyaasadda Puntland ee jahwareerka ay ummadii Soomaaliyeed iyo tiidhisatay intiiba laga horkeeno duucay u socoto inaad isku khilaaftaan oo khilaafkiinu ka birado waxyaalahaas oo dhan baa ummadu ama jacayl ama anigu aan daneynay hadiise maanta magacaabistii aad xaqa u wada lahaydeen aad isku haysaan waxaan idin oran lahaa dadku inta idiin ogol yihiin cashuurta oo ayan cashuurta idinka diidin war wax fara badani ma jiraan madaxweyne ku-xigeenka waxaan oran lahaa aad ha isugu dambaabinina wax fara badan oo haddeerto aad isku qaqabsataan waxay noqonaysaa Puntland sida tan ay ku socoto Puntland waxay ahayd wax baawarle ballaaran beelo walaalaah oo fara badan ka dhexeeyaan talo guurtinimo baarlamaan leh waxaan ognahay baarlamaanka haddeer jira saaka haduu axmed karaash u yeerto yiraahdo dani ha layla fiido kuwii aan ogeyn inay yihiin oo sidii gacmaha u taagayaan haduu dani u yeertana inay sidoo kale ay yeelayaan waxaan ognahay ismadii samaystay waxana inay dhinteen waxana sida Puntland loo jaanjaamayo markay arkeen ay iskaga tageen waxana ayan codba lahayn madaxtooyada ay adeega ka qaataan waxaan ognahay ciidankii Puntland in la burburiyay waxaan xasuustaa laascaanood oo dhowr iyo afartan tignika ay wafdi Soomaaliland la soo gashay oo barqadii Puntland ay ka warheshay iyadoo xorgoblo ciidanka Puntland uu degay oo saddex gaari laga soo diray sidoo ugu yaloo saaran oo dhowr iyo afartankii gaari ee tignikada ahay Soomaaliland ee laascaanood yimi labada dacood iyo dabada midna dabada kale labada dacood ka gashay ilaa oog la baxsanayo xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdixaashib ahayd ciidanka ugu faraha badan ugu baawarka badan bay lahayd maantana waxaan ognahay waa nafsigiiyo saddex baroon oo Soomaaliland leedahay inay ciidankii Puntland ee nooca ahay subax kasta baacsanayso waa waxa looga xishoodo mas-uuliyiinta ugu sarreysa madaxweynayaasha baana waxa ka shaqeeyay sabab markaa maanta la isugu qabsado xubin yar waxay noqonaysaa ummadii waxa kan dhisatay inay idinku baraarugto cashuurta idin diido waayo wax kale hadda saaka meesha ka jira ma jiraan warqada cashuurta lagu qaado waxaan inuu meesha saaka jira ma jiraan waxaan soo jeedinayaa khilaafka in hoos loo dhigo la yareeyo Puntland haddii ay dadkii dhistay wax ka nool yihiin ama cid la xajacla kale ay jirto sida tan loo dhaamo maamulkii Soomaaliya ugu horeeyay buu ahaa kii ugu dalka ballaadhan naa buu ahaa kii ugu dadka badnaa buu ahaa inuu qof dukaan ka dhigto oo qalad ka fahmo oo subaxba suu doono uu ka yeelo oo xoogaa qarasha ku urursado waa waxaadu nasiib darahay wax soconaysana maa waxay noqonaysaa haddii sidaa wax laga bedeli waayo in qolo kasta beel kasta sida la isu abaabusho la yahay dashiisha laan warsangeli laan majeerteen laan dhulbahaanta laan leelka sabi laan wax noocaasa inay noqotobay noqonaysaa waxay noqonaysaa dowladda federaalka inay beel kasta si toosa ula xidhiidho waayo saaka wax loo jira iyo wax lagu kala dambeeyo iyo wax shaqaynaya midna ma jirto waxaan kale rabaa dani inaan u sheego hadda ka hor baa sharcigii ku tumatay oo aad xabad ku weertay golihii sharci dejinta iyo baarlamaanka oo lagaaga xishoodo lagaaga aamusa adeero waxaa gudayay in qofula maalinta ayaa rogo noqosho badana hamoodi inaad adkaatay xishood baa ninkii suldaanka ahaa ee inay dhoobada arood meesha kaga tigay halkaa iyo baran iyo xingalo iyo dabadna wata wadanka dabada uga baxay fara isku fiiqfiiqaas iyo Puntland oo sii bakhtiyaasa inuu dumiyuu ka xishooday ee hamoodiga siyaasadda ku adkaatay wax qaldan oo fawaaxisha oo aad u xun baad samaysay ma filaya axmed karaash inuu sidii oo kale yahay axmed karaash inuu dowladda arad uu ka jirsan yahay maanta baarlamaan uma ururin kartid lix iyo lixdan kale intuu madaxa ka toogto inuu sida dumarka konton konton aad ka bixiyaa dhici kartaa adeero Puntland u tur isbaacsana haddeerta waxaan miyaa kuma geli kartaan dadkana waxay ammaanada ay idiin dhiibteen u ilaaliya ammaanada ma jirta xoogaagaad cashuurtaad qaadan jirteen ha iskaga qaylinina saaka haddii la idiin maxaad ama madaxweyne ku tihiin ama ku-xigeen ku tihiin kama jawaabi kartaan ummadda isku soo jeedina gabeynaya haddaa sharciyad isku haysaan haddii wixii baarlamaanka ah baarlamaanku sheegaa wax ka nool yihiin dowlad tago iyaga u celiya
waxaan filayaa haddii waddanku ay dowlad iyo nidaam ka jiro iyo baarlamaan isma qabsateene sharci iyo baarlamaan baa ilaalin lahaago idinkana idin kala ilaalin lahaa dadkana wuxooda u ilaalin lahaa haddaa sharciyad isku haysaana nimankii gacmaha taagtaagi jiray hadday joogaan oo meesha wax kaga nool yihiin isula taga haddii aad sideeda isu haysanna doodayaal ugaarihan iyo odayaal badhulbahantaa u yeerta haydin heshiisiyeene laakiinse macno fara badan oo haddii horto isbaacsi iyo fara isfiiqfiiq meesha uu ku jira anigu waxaan filayaa buntlaanti sidii fayruus gaas ka dhammaaday sii gamaarasa unbuuga sii darayaa aad iyo aad baa idin salaamaya.